sifiga caalamiga ah ee badda Aston Four ayaa maanta u koor galay xaaladda deegaanka Ijaaro oo ka tirsan degmada Gabiro. Deegaankan ayaa ah mid dhamaantii ka aradan baahiyaha aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah nolosha bini'aadamka sida caafimaadka, MCH-yada iyo dawooyinka. Waxaanay dadka halkaa degan tuulada Ijaaro u sheegeen, deegaanka Ijaaro degan u sheegeen TV-ga badda Cas inaanay weligood arag maayeerka Gabiley wajigiisa iyo magaciisa midna aanu maalin soo kormeerin. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya baahiyaha iyo waxa ay qabaan. Labaadna waxaan u baahanahay, waxaan ka hadlayaa baahida taagan ee tuulada Ijaaro oo ah maxay ahayd goob caafimaad kow, marka labaad wado nalagu aan la mariyo oo gobolka Gabiley aan u tagno ma hayno, ta kale labaadna caafimaad ma hayno, dumarku baahiyo badan oo ay leeyihiin baa jirta tuulada Ijaaro. Waa umusho, meel ay ku umusho ma hayso. Umulisadu waxbarasho ay u baahan tahay, way jiraan dumar umulisay laakiin waxbarasho ay u baahan tahay. Dhiig joojin ma hayno, irbada kadidisadoo kale ma hayno. Dumarku waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin baa dafa intaa midna ma hayno, iyo beeshuba tuulada Ijaaro. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Bagacay way raaxsan imika saacadan taagan inoo foolanaya. Waxaana deganahay magaalada Ijaaro, qof muwaadin oo cashuur laga qaado beytkeeda Ismaaciil baa la yidhaa kowdhe tuulada Ijaaraan ku noolahay. Hase yeeshee annaga dawladdu waxba noomay qaban, waxba dawladii noomay qaban. Halkaana Hargeysa intaan uga soo lugeeyey ilaahay bay igu ogayaan berta lagu ridi. Hargeysa hor ma deganaa maxamuudow kowdhe? Waxaa laygu yidhi keenkeen lacag baa lagu siina kaal abadan iibsan maayo baan anu magacayga bal hadda ma xanaana ma jirto. Dab waxay ku mulaan aagwa baaqarkeen unbaa islaan yaro reer miyi ku jiijiida abadan dhiig joojini ma jirto. Maya ilaahay unbaa farsameeya, wax isku go-ay ma jiro. Cashuur baanu bixinaa ilaa habeenkii siqiir aynaan inta imika leegnahay aanu siqiirka ahayn. Cashuurta dawladda waa lanaga buraawo yaa ma arag, ma garanayo inuu casi inuu madow yahay weligay ma arag. Waa lanaga qaadaa uun de waxa farayaa dee indhaha nagu soo eego ummadda ilaahay tuulayo ugu yaryaraa xumaaye. Annaga dawladda magaalayadaasi waa tii calanka soomaaliya loo hortaagay soomaaliyadii hore ingiriiskii kowdhe. Kolkaa dhakhtar dumar baanu doonaynaa, dhakhtar dumar baanu doonaynaa in dawladdu indha nagu aragtaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa waddadan yare intan leeg intan leeg anigu oo ah maxamed cumar buuleed waa beri. Waxaanu sheegaynaa baahiyaha Ijaaro nagu haysta, baahida Ijaaro nagu haysata waxa weeye bahal jar la yidhaahda huruxunbuu noqoya macatuulihiibu inuu naga baabiyo rabaa. Waxa weeye wasiirka beeruhu cashuur uu naga qaado uun mooyaane, cashuuraha dalka maayarku uu naga qaado mooyaane. Waxa yaalo wax Ijaaro ahaan na soo gaadho ama noo yimaadana maanu arag. Xasharaad baa dhulka iyo beerahaba macasiirkii haruurka xasharaad baa cunaya. Xasharaadkaasi wax lagu buufiyaa ma haynaano, wax liyaalo wax nooga qabanayana ma aragno. Dowladda dalka unbaanu noolahay anagu dowladda waaweyn ee dalka ku jirta kamaba tirsanin. Haddii aanu nahay beesha Ijaaro, annagu dadka Itoobiya rafisaafeeri ayaa lagu kalo unbaanu la xisaabsana. Waxa weeye haddaba haddii aanu dalka ka mid nahay waxa ummaddu ay qabto halana ogaado halana naga warhayo waayahay. Maayarku maba yimaadaba halkan, wejigiisana ma aqaanaba. Cashuurna waan bixiyaa bil kasta sanad kasta.